laba professor ama laba aqoonyahan oo Mareykan ah, ninkan hore Ingiriis buu ahaa, mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kuzis baa la yidhaahdaa, Jim Kuzis iyo Perry Posner. Waa laba nin oo takhasuskan leadershipka leh, waa laba nin oo ka mid ah dadka wax tababara, waa laba nin oo jariidadan masalan Human Resource Magazine-ku Perry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin uu ka mid yahay dunida Human Resource Thinkers-ka ugu influential ama ugu saameynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coaching-koodu 10-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadership-ka la tababaray inay ka mid yihiin. Waxay qoreen buug la yidhaahdo The Leadership Challenge. Waa buug award winning ah, jaysaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership bookiska, waqti ugu fiican la iibsaday. Ayaa waxay yidhaahdaan over 2 million copies baa laga daabacay mise la iibsaday. Buug takhasus ah, inta badan buugaagta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshada oo dhan buugaagta akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa. Laakiin buugaagta takhasusaadka ku saabsan, takhasusku doona ha noqdo, buugaagta takhasusaadka ku saabsani dad go'an baa barta. Inta badan waxaa daneeya dadka shaqada haya ama fiildkaas arday u ah. Laakiin buug noocaas oo kale inuu over 2 million copies la daabaco waxay tilmaamaysaa qiimeynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Si kale waxay u tilmaamaan inuu ka mid yahay abidba 100-ka buuga business ku saabsan mid ka mid ah 10-ka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhaheen leadership buu ka mid yahay. Buuga kani waa research, waa field research, baaritaan soo dameeya sano socday oo ay sameynayeen labadan professor. Way aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxito wadayanayaasha iyo dadka u hogaamiyey ay baadhayeen. Waxay ku tilmaamayaan waxay bilaabeen baadhistooda tan 1982, edishankii koowaadna waxay daabaceen 1987, edishankiisii shanaad 25 years later bay daabaceen 2012 baa haddana la daabacay. Soom duduub buugakani wuxuu ka mid yahay buugaagta aadka loo ictimaado, isla markaana waa labada nin leh LBI-ga lagu qiyaasaba leadership-ka. LBI-gu waa waxaanay ku tilmaamaan Leadership Practices Inventory, waa tool 360 assessment ama questionnaire ka samaysan oo ka mid ah tuulasha ugu fiican ee loo adeegsado baadhitaanka liidarrada markay baadi doonayaan. Tuulalka loo adeegsado tuulasha ugu fiican mid ka mid ah bay leeyihiin. Baadhitaankan markay wadeen ilaa 3 million oo qof bay interview ka qaadeen, qiyaas 3 million oo qof. Waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay, kuway waraysiga ka qaadeen oo qudhamaahe qoraallada tuulashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaadhay 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hogaamiyeedku hogaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la bartay inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hogaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaarsiin kara. Dadyowgii tirada badnaa ay wareysanayeen, wareysiyadoodii waxaa uga soo baxay dadka waxaa la weydiinayaa yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyahaaga noqdo, hogaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaabaad jeclaan lahayd. Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1,500 oo mudiir CEO, dad maamulayaal shirkadaha waaweyn iyo waxaa hogaamiye ah ayaa ka mid ah dadka ay questionnaire-ka weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan maxaad jeceshahay inuu hogaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho, qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hogaamiyahaaga yahay. Waxaa jira markaa wax ka mid ah traits, sifaadka bini aadamku uu leeyahay, iyo wax ka mid ah practices, mumaarasaadka la baran karo, oo labadaba ay dadku tilmaameen.
صفاتك أي دتك تلمامين وجهر ريا وحكمدة honesty صفات وجب ضن إلا تلمامي والأمانة ضاعد نمو وحنو تعلها leader كيجو أما هو جامية يجو إنه ضاعد نقضه إنه honest نقضه إنه آمن نقضه صفات اللي بعدها تلمامين يا وجب بدن هو كومبيتنس كفاءة هو كرنمو أقون شقاد إنه ليه هي صفة صدح هذا التلمامين و forward looking or forward thinking قف مستقبلك أرك كره قف أن جمدي سيا أنت كحيران ولا عقل يا حين قف سهامين كره مستقبلك أمدي ماشي وسعت أرك كره تتكبر بنا ركتيدو دافين دينا جمرك اللي تجوا وحيرة هي أنت كوريكسني أنا هنون مال دروكسنا وحكار كي كارين نمك يسد حليم مليان قف عيك قادة ين كوا شنير كاسيو دي بين البي اي جو داي وحكو يدين ين نتيجة دي وصاب حدا وحكم مدة عدة ضدكوا أي الربان إنه قائد نقض الصفات كاي كربان وحيجوه الرئيسين يعني إنه يهي honesty طاعة قف آمنة قف مخلصة قرآن كان إن بدن باكو أركتين مسألة دا سؤال لغا ورميو كوشنير كي مركا شان قد باكا صباحي وكواد و from 1987 to 2002 ألف وحي ورورين أيين statistics كاس بو قودة صدح قوربي جدول قورب بو قويلا صدح بقول يخون تبايج سدح جدول وكل نوع عباق قرن مدى 1987 مركي كواده يدشك كواده يبوغ صو سارين كم مدى 2007 صو سارين إيا مدى 2002 ألف صو سارين انت أبو كوشنير كي ايدتك لدى بس سعودين وحاوغ صابحي سفد كواده ايدتك كربان قائد كودو ينو ياشا وحو يعني انو honesty قف داعة ينو يا قف آمن ينو يا سفد اللي بعد كربان وفشل قف أركتي له إنه يهي رؤية ما شاء الله صعده وقد وذين حق ودتك قوة ده قف أيو مغطي إنه يهي صفة صدح هذا يتلمامين وإنسبايرين قف دتك أوحيون كرامة إلهامين كرامة قوبابين كرا دتك وحا ولرب قارسين كرا صفة أفراد يتلمامي وكمبيتنس كفاءة هاو كرنمو قف لينو يهي شقد قف قدن كرينو يهي صفة الشنادة اي تلمامين ضدك او قبضني والذكاء والنبوغ انتليجنس انو انتليجنت يهي قف عقل بدن انو يهي شنطة الشفاء وحي إليه هندتك ببلغة هاي السدح دي مليان قف وحا أبطي صفاتك وغبضانة أي كربان قائد كودين يا شواكا أما هالنقضة وحوودة شيء أما وحلو ترينجري هالنقضة لكن أخيرا وين النقطة صفة نفسية خلق أخلاق دقنا أولي وين النقطة إنه قف آمن أيي قف أركتلة إنه يهي قف كرتلة إنه يهي قف إنتليجنت إنه يهي قف inspiration samayn kara dadka kicin kara ama hawl galin kara ama ra'yigiisa qancin kara oo gudbin kara inuu yahay su'aalaha waxay kala weydiyeen 1500 oo mudir leaderiski ama manageriski dunida hoggaaminaya 1500 kamid ah ayay su'aalahan weydiinayeen waxay weydiinayaan marka su'aalo ku saabsan هجامية ربي لهيدين حوي وحيا بابا دانو كلا قد يسمى الشيغان مركا دابا تمركي يدن به إيجا وحي أقرن صفات وحيدا كوينا كاكالايا ليسكا أخرية نيوالو ومحاضوه الرئيسين لهيد صفة كوادا تكربتا هجامية هجم حوي
صفada ugu sarraysa ee dhammaantooda ay tilmaameen maamulayaashii caalamkee la yaqaanay waxay leeyihin waa credibility, waa mistaaqiya, kalsooni in qofka lagu qabi karo, qofka in kalsooni lagu qabi karo. Iyaga laftooda waxay qoreen bug la yidhaahdo credibility, how leaders gain and lose it, bug ay u bixiyeen bay qoreen. Qofku in lagu kalsoonaada qayd aanad ku kalsoonayn hadduu ku hogaaminayo wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maaya, xaggu ku wadana xataa hadday sax tahay ma rumaysnid, haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid. Innagu waxa ugu badan haddii dadka la sii dacaayadeeyo oo la sii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysa, hadday kalsoonidu dhulka gasho he can lead, ma hogaamin kara dadka. Markaa waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weynaanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhahaan laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay dhahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay. Waan been lagu baran hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa wuu qaawismaya. Mara ka dhicista waxa weeyaan de kalsoonidaadii baanu helaynin, therefore he can lead you, kuma hogaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa John Maxwell, ninkii la odhan jireen horey idinku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta hierarkiya leadershipku uu leeyahay, shan P wax la yidhaahdo isticmaala. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead, isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulku helo wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa you have to ubuuleey, wax kaloaad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay buu leeyay? Waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxilatulqasamuuna, shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa mistaaqiya. Mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina